madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo warramaya telefishinka Star ayaa markii ugu horreysay ka hadlay saamaynta ay Soomaaliland ku yeelan karto dhaqaalihii beesha caalamku siin jireen kadib markii xukuumadda iyo beesha caalamku isku khilaafeen kal qaadistii doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada, isagoo ka hadlayana wuxuu tilmaamay iskutashiga ummada iskutashada gudaheeda waa arrin horta dhexgala marka wax gacmaha lagu hayo iyo marka wax xagga adigu haysato waa kala gaar weeye. Horta caalamka ka maarmayno oo caalamka dee waxba inaga xiran oo caalamka dee waa ninka waxaaba laga dhigayaba guri guri keliya oo caalamtii laga maari maayo. Laakiin Soomaaliland anigu inay isku tashato waan qaba oo aan arrimuhu korka inagaga iman oo ama aan la odhan taa sameeya taa sameeya taa ma qabo. Soomaaliland iyada og arrimaheeda arrimaha gudaheeda iyada og qaabkay wax u najaxayaan iyada og tan kale caalamka war markaa wax gacanta lagugu hayo kamika koonfureed mushaharka shaqaalaha gacanta lagu haya tii ciidanka lagu haya ciidamaha fadhiya waxa fadhiya ciidamada sodon fadhiya waxaad moodaa meel sidedan loo maamulo loo maamulo taa inaan ku dhacno ma jecli. Waxa weeye caalamku inagu xayn doonayno haddana halkaa waxaasaa laga qaban karaa oo ku habboon waa lagu raacan meeshaha eegaan halkaasaa kaaba dhaqaalaha ku fiican tahay in la kaabo oo nagu raaca waddankeena gudaheena inaga og. Axmed Yuusuf Yaasiin waa guddoomiye ku-xigeenka guddi ay dhowaan samaysay dalladan Soonsaf oo la xidhiidhay xalinta dhinaca khilaafaadka doorashooyinka. Waxaanu markii ugu horreysay iska difaacay eedeymo uga yimid Komishinka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland, isagoo ka hadlayna wuxuu tilmaamay anaga waxaana loogu yeeray ilahay naguma keene haddii marka waxaanu ay sharciga soo dhaafto ama sharciga ka hor marka waxa la isu soo jiidayay labada qaybood weeye sharciga ka hor intaan sharciga laisla gelin ka hor in midii tii aynu ku caalamaannay ay soo jiidinta hore saanu khilaafa iman iyo kadib marka waxaanu ay maraan jaranjarada sharciga maraan haddii wax yimaadaan ayaa lalaga soo dhex xulay bulshada rayiska oo anagu ah 27 in haddii arrin waa marka loo baahdama oo eg ma aha every time waa marka wax yimaadaan. Arrinku wuxuu khuseeyaa waa bulshada ummadda Soomaaliland oo mar walba heegan ah inay amniga ka shaqeyso in markaa la helo in heegan oo markaa arkeed gacanta ku qabato. Laakiin markuu arrinku maray jaranjarooyinka sharciga nin sharciga raaya soo geli maayo waxaan filayaa qolada dowshiga waxay idin inay xoolo weydiiyaan waxaan xeer soo sameeyay inay ilaahay taasoo kale inay ahno inuu dhexda kaga dhacno ama midda kale gudadu xaqba uma laha inay waxso inay wax yeelisaba gudadanu waa isoo jiid inay istaagtay intay wax go'aamiyaan wax soo jeediyaan oo ay wax kala ku dhuftaan taas ma dhacmayso soo safan dawladda ay haystaan soo safna dawladdu way jirtay qolada dowshiga way wada shaqayn jireen marka sala guddida lagu waaqay maxaa meesha ka waraba aanu nagu leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa xukuumadda Soomaaliland u soo jeediyey inay xoogeyso ciidanka qaranka ee kala duwan ee Soomaaliland, sidoo kalena samayso ciidamo dhinaca cirka ah, isagoo ka hadlayna wuxuu tilmaamay waxaan soo jeedinayaa aan u soo jeedinayaa xukuumadda oo very important waa leeyahay lagu daro miisaanka maanta waa in la sameeyo ciidamada cirka la sameeya ciidamada cirka waa in degdeg loo sameeya Soomaalilandna xoogga waa inaa saartaa sidii ay u dhisleed ciidankeeda cir iyo dhul iyo badba. Waxaan filayaa adduunka nabad maaha welina lama ictiraafin dadna waynu kala goonnay. Waxaan leeyahay ciidankii cirka degdeg ha loo sameeyo oo waliba ha lagu diray miisaaniyada maanta. Ugu dambeyntii wuxuu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliland Axmed Yuusuf Yaasiin soo dhaweeyey wadahadallada la filay inay Soomaaliland iyo khaatumo uga furmaan dalkaasi istoga Imaaraadka Carabta oo ay ku sugan yihiin wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliland. Waxaan soo jeedinayaa aan u soo jeedinayaa xukuumadda oo very important waa leeyahay lagu diray miisaaniyada maanta waa in la sameeyo ciidamada cirka la sameeya ciidamada cirka waa in degdeg loo sameeya Soomaalilandna xoogga waa inaa saartaa sidii ay u dhisleed ciidankeeda cir iyo dhul iyo badba. Waxaan filayaa adduunka nabad maaha welina lama ictiraafin dadna waynu kala goonnay. Waxaan leeyahay ciidankii cirka degdeg ha loo sameeyo oo waliba ha lagu diray miisaaniyada maanta. Ismaan Axmed Ismaan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Hargeysa.